siyaasiyiini wax kala kala duwan oo ka soo jeeda gobolkani awdalo maanta oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Buurama ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadal ilqaaf oo ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiin dhawaan ku biiray xisbiga mucaaridka wadani, kuwaasi oo fariimo kala gadisana u diray madaxda kala duwan ee xisbiga mucaaridka wadani. Shirkan jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiintani iyo wax garadkani ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay afhayeenka xisbiga kulmiye ee gobolkani awdal maxamed aadan garowle ayaa waxa uu sheegay. Haddaan buuray hadalka kulley raggaa wadani galay ee salay toole aad magaalada jeedinayay ee mataqaanayo ugu taagnaa markii hore xisbiga kulmiye ku jiray ee waan ka baxay lahaa anigu khaasatan laba nin baan la hadlayaa. Nin waa ninka la yiraahdo Ismaaciil aadan Cismaan la yiraahdo Ismaaciil. Runtii wuxuu ku soo biiray xisbiga kulmiye gebagabadiiba ku soo biiray isagoo godad badan xisbiga ku lahaa. Godadtaa waxaa ka mid ahaa raggii uu xafiis ka xiray ee uu jeebay in markuu sida daahiliga ah wadana xeel soo doontay. Nina dishay xeel soo doonatan waa yaldaro. Nina dishay waa xeel soo doonatan hadana wuxuu wixii siin waaye ugu caroonayso waa yaldaro taasi. Muuse bixiyay xafiiskiisa uu ku furay buu ahaa xeel soo doontay isagana si daro ku tahay. Kaayntaasaan ku dhaafayaa. ninka labada weeraraba diiriye arigu cajabay madaxweynuhu caayay waxaanu qabiibu ku sheegayay xisbigu xajiimaynayay anu ma garanayaabay taariikhdiisa waad garanaysaa ninka xajiim badan xilallow soo maray haddii ninkii gobollada iyo degmooyinka qaar aan wejiga siinay oo isagu xajiim bilaabayo oo isagu durdaba xagxagasho bilaabayo war waa la isgaranaya macalin cunay baa laga soo booqan doonay dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku wehelinaya shirkan jaraa'id ayaa waxay sheegeen kale waxaa laga hadlayaa xukuumadda caankana iyo xisbiga kulmiya caankana waa nasiib daro nin aan qaran dowladihii soo jiray ee soomaaliland nin aan xilka qaban male waxaaban anigu idhaha mararka qaarkood xisbiga wadani waxa weeyaan waa xisbiga cadhada kii alla kii ka cadhooda anbu wax ka waaya mataqaanaa kulmiye halkaasuu toog fulayo u galayaa waa nasiib darada weyn weeyaan. Laakiin waxaan leeahay warta shalay baa halkala joogteen xukuumada lahayd nin kastaba xukuumadda si uu kaga tegayna waa galayna nin kasta oo ku jira maanta wadani xukuumadani kulmiye si uu kaga tegay waynu galaynaa. Waxa weeyaan waxa uu beri ii qabanaya ee aan rabo inaan ku doorto ciro ee uu saxaabada urursanaya waxaaba habada uu soo urursanayo ee uu rabo inuu dadku ku shido dee waxa weeyaan dheriga ay kaliso shalay ma ay kaliso cuntada aan cuni iyo dheriga soomaaliland ay ku cunayso ee uu karayo shalay maxaa loogu karin waaya. Maanta markay ka yimaadeen nin walba si kaga soo baxayna waxbaan barisa oo waxbaan saan u qabanaya waxbaa cayn kara midda kale qabyaalada uu nin oday oo shalay soo galay uu ka hadlayay ee uu ku eedeynayay guddoomiyaha xisbiga waxaan leeahay horta waxa isi wanaaga dee isku qoys ubaa jirto meelba ka soo jeedaa haddana karaamada aad ku kala dhexleedihiin labadiinnu reerihiina waa mid muqdo la yaqaano qariib ma nihinoo shalaynu ma iman dalka maantanu ma soo gelin weligeed baan ogeyn shalaan ogeyn oo dee haddii kulmiya uu ku qaabili waayey dibilo in lahayd maxaa la odhanaysaa waa la ii waayey waxba waa waxba la isiin waayey dibilo inaad leedahay kulmiya kugu diirta anu si fiican ugu hadlaa hadduu xisbiga ka baxayna waa inuna isagu xajiinna ka baxaa. Annagu xisbi ahaan gobol ahaan waxaan leenahay nimanka waxaa sameeyey kolley niman xil u tartami karana maaha niman xisbiga ku dhigarana wa ku qaban kara maaha way humantahay meeshana odayaal way ku yeelhiin waa dhalin yar baa ceeb joogta waxaan leenahay wax jadabiyo fuleed uman leenahay diyaan xisbiga ku jiro waxaan leenahay arrimuhu halkooda haddii la gara mariyo way fool xumaanayaan xisbigu ninkii isagu u noqon waayo qaryadaan inuu baxo unbu ku wanaagsan yahay annagu madaxweynaha dee weli iminka waa ka isagaa jooga isagaa madaxweyne kaa ilaa meesha ka dhaqaaqo oo horta horasha dhacdo dee ninkii uu baneeyey u galo